arinta ay dhahayn xafiiskeeda way horta arinta been way ee calanka Soomaaliya xafiiskeeyga aniga kuma sharxin embassy Soomaaliya waan tagay embassy aan tagana taas igu ma horeeyso anaga muslimiinta hadaan hay embassy asha kuwa muslimiinta iska dhaafay kuwa hadda hata waxaan tagnaa US aan tagaa UK embassy waan tagaa Morocco aan tagaa waxaan tagay Saudi embassy so ma u arkay hani embassy Soomaaliya hadaan tago inay tan kale ay kuwi kale aan tagay inay ka duwanto marka arintaas naxfiiskayga ma aha waa embassy aan tagay embassygana hadda ma tagin bishi March markuu coronaga uu Kenya ka bilaabanay ayaan tagay marka dawladda Kenya ma kula soo xiriirtay maxayna ku shaqeeyay walaahi dawladda Kenya ma ila soo xiriirin haday ka tagi wayso wiilki aniga oo security-ga ii ahaa oo ilaaliyaha ii daba socda iyo kii guriga ii joogabo labadiiba telefoon ay u soo direen soo noqtaa la dhahay ilaa hadda wax aan ila soo xariiray mise ma arkin waxo dhib ma arkin deegaanka ways taliyaha booliska ayaa u diray waraaq way oo ilaaliyahay macnaha soo noqo ay u dhahayn anoo wax liila socodsiyay aan jirin anoo waraaq li soo qorin telefoon liila soo xariirin oo waxba ka ogeyn ilaaliyahay maxay oolo noqteen marka shalaan waraaqta u diray waan sugahay haddii wax ka soo jawaabaan hadda waxa warbaahinta iyo baraha bulshada dhex socoto arinkaas sabirka ah oo adiga la leeyahay xafiiskaagu ahaa qaarkoodna waxay ku weedeenayaan oo ay leeyihiin warbaahinada qaarkood dalka Kenya ka soo baxay in farmaajo ay taageerso in arintaasi wax ma ka jira wallahi walaal horta markaan runta ku sheego horta social media waxay iska leedahay dibkeeda ay leedahay meel kasta waxa la mariyay Anab waa la xiray Anab seelkay ku jirtaa horta dadkayga iyo support ayaasheyda iyo waxaan u sheegay dalka iyo dibadda ani lama xirin haday ka tag wayso ana guriga joogin police way imaatay estate-ki aan degnaa way ku wareegtay laakiin waxay dad u dhimeen iyo waxay weydiyeen malahan aniga habeenki gurigeyga markaan ku hoyday wax dhiwo aan arkay ma jirto tan kale waad i weydisay farmaajo aan in Soomaaliyeed aniga hort Kenyan baan ahay Soomaaliya waligeey ma aadin mana arkin laakiin ninka oo meesha madaxda hayo hadda waa nin Soomaaliyeed haddaan taageero waxba kama arkay aniga qof sharci garan baan ahay constitution-ki Kenya waan garanay ama lawmaker qof sharciga Kenya xadgudbi karo miihi mana arkay xumaato haddaan taageero because hadda markay US markay doorashada ay dhacaysay Trump aan taageeray marka ma aha farmaajo aniga qabiilnimo inaan ku taageerayo ma garanay hata farmaajo aniga laakiin waxaan ku taageerayaa wadan Soomaaliyeed buu madax u yahay nin kale Soomaali biri haduun u maado oo meesha farmaajo uu hadda uu ku fadhiyo uu qabsado asagana sidaas oo kale umba u taageerayaa in ugu dambeyntii anabay haatan booliska wakii ay roonto ka sameeyeen gurigaaga wakii ciidanka lagaala laabtay cabsi kugu ma jirto miya in wax kugu dhacaan iyo in kale walaal waa mahadsantahay horta arinta waa arin loo baahnaa inay weydiiso horta ani xaq marka fiirisid wax cabsi aan qabo malahan waayo anaga dad muslim baan nahay dad ilaahay aaminsan baan nahay dad qadarka aaminsan baan nahay wixii ugu dhaco kulley askari idaba socdo igama celin karo laakiin haddana qof madax hadda tahay oo aniga meeshan ka imaaday oo waxyaala insecurity fara badan iska jirto hadda gaaris oo kale hadda aadi rabo si hata aan ku aadi karo malahan anoo wadanin ilaaliski oo security anoo wadanin marka in case aniga waxa uu igu dhaco kulley ninka aajiga ah oo booliska u weyn iyo matiangi internal security umba masuulka ah waayo aniga hadda wax ilaaliyaha leegala noqtay ma garanay arintan maxaad ka qabtaa Kenya iyo sidoo kale mowqifkaaga muxuu yahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya haatan anaga dan waxaan ugu jirtaa North Eastern hadaan nahay qaasatan ani hadaan nahay hogamiyi Garissa laga soo doortay anaga Soomaaliya borders aan leenahay haluuq oo kale marka tagto 5 km kulbiyo baatigi intoo kale amuma waa border amuma hadaasa oo gudubtay Soomaaliya dhexgali marka dadkii reer Soomaaliya iyo dadkeena Kenya way isku dhex jiraan marka anaga anoo hadda afki reer Garissa ku hadlahayo mise afki North Eastern ku hadlahayo waxaan dareensanahay Kenya iyo Soomaaliya anaga dagaalkooda danoogu ma jirto waayo dadkeena way isku dhex jiraan borders fara badan baan shee gareyna hadda aan kula hadlay ani dadkayga waa reer Gure way waa pastoralist sidan hadda aan kula hadlay dadkayga daaqay u raadsadeen Soomaaliya marka in case waxa uu dhaco dadka u hore oo qawda ay ku dhicay ani dadkayga way isoo doorteen marka ani waxaan leeyahay wadankayga Kenya iyo wadanka Soomaaliya inay xariirkooda sidii hore u soo ceshadaan dad waxa way oo jiiraan ugu dambeyntii